wasiiro xildhibaano ka tirsan maamulka dowlad goboleedka galmudug oo ay wehelinayeen maamulka magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa deegaanka dab dheere oo u dhexeeya deegaanada duban cadde iyo xanaanbuur ka dhagax dhigay ceelbiyood loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan shacabka halkaasi ku sugan. Gudoomiyaha magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug macalin cabdiraxmaan cali geedo qorow ayaa sheegay in deegaankani uu yahay deegaan u baahan in la maalgashado, waxaana ganacsatada kale ee maamulka galmudug uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha deegaankan. Halkan inaan ka dhagax dhigno ceelbiyood insha allahu deegaankan uu yeelan doono, deegaankan dab dheere oo aan hadda taaganahay oo runtii gaarka ku dhownaan hadda ceel ka qodnayn, dadka remiigan ay aad iyo aad maaragtay oon badan ugu qabaan meeshaasoo aan magaalo horena aan ahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nagu karaameeyey in ganacsato soomaaliyeed oo deegaanka danaynaysa ay soo heleen ceelkan. Dhinaca kale, wasiirada dhagaxdhiga ka qaybgalay ee deegaanka dab dheere ayaa sheegay in dhammaan ganacsatada maamulka galmudug looga baahan yahay in ay maalgashi ku sameeyaan deegaankoodaasi bulshada maamulkaasi ay u noqoto bulsho ka maaranta, gacan shisheeye. Cid kasta oo deegaankan galmudug kusoo siyaadinaysa ama ganacsato ha ahaadeen ama dad kale caadigaba ahaadeen, haddii aan nahay mas-uuliyiinta galmudug, waa soo dhaweynaynaa, waa dhiirigelinaynaa, wixii ay u baahan yihiinna waa baritaaraynaa insha allahu tacaala. Dibudhiskii iyo horumarintii qayb ka mid ah oo aan dhagax dhignay ceelkan deegaanka aada u ballaaran oo runtii ceellaan iyo beerella-aan ay ka jirto, waxaan soo dhaweynaynaa ganacsatadii waqtigooda dhaqaalahooda geliyey. Waxaan leenahay ganacsato kale ku daysadaano. Waxaan rajaynaynaa ceelkan biyo macaan oo dadka deegaanka ay ku diirsadaan. Zakariya Cusmaan Cabdizaki, Soomaali, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.